oo aad iyo aad baa waxaa loogu farxay oo loogu bishaaraystay islaamka Sayyid Cumar uu soo islaamay. Markaasaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu shahaadateynkii nebiga iridiisa haddana kula yimid. Mar alla markuu shahaadateynka ku yimid buu yidhi, yaa rasuulallah, alasna cala alxaq, soo horta xaq kuma sugnin buu yidhi. Haa baa la yidhi, gurigan maxaa ugu jirnaa buu yidhi. Marka saxaabada qayb ka mid a anaa hogaaminaha yuu yidhi, qaybna xamsaa hogaaminhaya, annagoo tawxiidka la jahrayna oo allahu akbar la jahrayna baan dhaqaaqaynaa, beytkan tegaynaa, waan soo tukanaynaa, shaqadeennaan qabsanaynaa buu yidhi. Wax dambo la qarinahayaana ma jiraan. Fasamaahu nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alfaaruq, nebigaa wuxuu ku magacaabay cumar alfaaruq ku magacaabay. Marka maantaasaa islaam la qariyo oo dambe u dambaysay, maxaa yeelay faaruq waxaa lagu magacaabay liana allaha faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil, ilaahay baa xaqii iyo baatilkii ku kala soocay. Mar alla markuu yimid baa cizigii islaamka u soo hayday. Wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu mascuud oo ka sheekaynahaya, maa zilnaa cizatan mundu aslama cumaru, ma aanay ka zuulin inaan casiisiinnahay oo sharaf leennahay xilligii Sayyid Cumar islaamay laga soo bilaabo. Kaana islaamuhu fatxa, islaamkiisu wuxuu ahaa fatxi iyo guul islaamka usoo hoyatay buu islaamnimadiisu ay ahayd. Wa imaamatuhu raxma, imaamnimadiisa iyo hoggaanka markuu noqdana naxariis ayay ahayd. Wa hijratuhu nusra, hijradii uu haajirana nasri iyo guul islaamka usoo hoyatay ayaa ahayd buu yidhi. Kulligiis khayra badan socda ayuu ahaa. Sayyid Cumar sidaas ayuu ku soo islaamay. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Xafsin. Abu Xafsin waxaa loogu bixiyey baalkan libaaxa la yidhaahdaa, Xafsa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa loo baxshay xagga shajaacada iyo geesinimadiisa Abu Xafsin loogu baxshay. Naynaastiisana nebigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la oran jiray Alfaaruq, xaqa iyo baadilka ninkii kala soocay oo kala saaray. Maalintii Sayyid Cumar soo islaamay, wax dambe oo qur-aan la qariyo iyo shahaadateyn la qariyo iyo salaad la qariyo maantaasa u dambaysay, ruux walba bannaanka ayuu la soo istaagay. Wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu mascuud, salaadda ayaan qarin jirnay, Sayyid Cumar baa markii dambe masaajidkana ma nala ogoleyn inaan ku tukanno buu yidhi. Suu ula dagaalahaya Sayyid Cumar oo la dagaalahaya oo la dagaalahaya baa waxaa noo suura gashay buu yidhi salaadda inaan muujinno, mar labaad haddana waxaa noo suura gashay inaan masaajidka ku tukanno buu yidhi. Sayyidina Cumar ibn al-Khataab walaalayaal wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 539 xadiid buu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Walidaa sidaas awgood wuxuu ka mid yahay min aclaami saxaabati rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, dadka ugu aqoonta badnaa asxaabta nebiga buu ka mid ahaa. Bal iska dhaafay ajillaa u saxaaba ayaa isaga cilmiga ka qaateen. Waxaa isaga wax ka wariyey Cuhmaan ibnu Cafaan, Caliyu bnu Abi Taalibin, Talxatu bnu Cubaydillah, Sacdu bnu Abi Waqaas, Zubayr ibnu Alcawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdullaahi ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Zubayr, ragga noocaasa iyo rag kale oo ka tiro badan baa wax ka wariyey cilmiga ka qaatay Sayyid Cumar. Bal iska dhaafay mashaayikhda Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru haadihi lumma, ragga ugu horeeya oo ugu darajada sareeya oo uu saarsado waxaa ugu horeeya Sayyid Cumar ayaa ka mid ah. Sayyidina Cumar ibnu Khataab walaalayaal xilligii jaahiliga ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waqtigii aan jaahiliga ahaa markay igu soo dhacdo arrin aad ayaan u murugoodaa buu yidhi. Mid kale markay igu soo dhacdana aad ayaan u qoslaa buu yidhi. Macnaa jahliga iyo dalaalka iyo hoogga aan ku sugnayn. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi inaan soo waday buu yidhi gabar anigu aan dhalay, markaabaan god u qoday buu yidhi gabadha. Waa macnaha waa dulbanaadka markii la samayn jiray weeye. Wa idaa busira axaduhum bilunsaam masalan dalla wajhu muswadan wahwa kadiim, mid ka mid a haddii gabar lagu bishaareeyo wejigiisa ayaa badoobaan jiray. Markaasay aad iyo aad uga naxi jireen gabadha. Marka gabdhaha iyagoo nool baa la aasi jiray. Marka gabar aan dhalaan inta soo waday baan god u qoday buu yidhi. Markaasay maantoo dhan gabadhii garkayga waxay ka jafaysaa buu yidhi, boorkii bay ka jafaysaa. Markaabay weliba waxay igu leedahay bay tiri, aabow mushkiladda maanta ku haysataa maxay tahay? Dhibkan godka ilaa iyadan bay u qodahaya. Waa gabar xoogaa dhan oo wax garanaysa. Markii dambena wuxuu yidhi gabadhaasi iyadoo sideediiya oo u taagan baan godkii inta ku aasaan uga soo tegay buu yidhi iyadoo nool. Wa idaa almawuudatu su'ilat, marka ilaahay leeyahay wey subxaanahu wa tacaala, meeshaas ayaan uga soo tegu yidhi. Qisadaasi markay igu soo dhacdo waan tiiraan yoodaa buu yidhi, oo aad iyo aad baan u naxaa. Laakiin hadda alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeya isagaa dabar goynahaya. Qofku intii gaalka uu ahaa wuxuu sameeyey wax loo haystaa kuma jiraan haba yaraatee. Qise kale markay igu soo dhacdana aad baan u qoslaa buu yidhi.
intaanu isku nimid baan waxaan nidi buu yidhi waraan safarno safar aadno shaam aan aadno. Markaasaa waxaan nidi buu yidhi inta aan sii socono waxaa loo baahan yahay ilaah la caabudo oo la wataa loo baahan yahay. Haye ilaahay maxaan ka samaynaa? Timir baa ilaahay ka samaynuu yidhi. Timir sanamahoo la rabo in lasii caabudo ayaan samaysanay buu yidhi. Markaasaan waddada intaan ku sii jirnay baa la baahday buu yidhi. Cadba mar baan goosannaa buu yidhi, ilaahay dhamma la caabudahay. Hadba xoogaa baan ka goosannaa, hadba xoogaa baan ka goosannaa. Markii dambuu dhammaaday buu yidhi. Marka waxaan la yaabu yidhi ilaah dhan oo la caabudahayo cadba mar la goosanayo. Marka dambaan asoo saxaraa gadaal u baxaya oo haddana dad rabaan inay ilaah ka dhigtaan oo caabudaan, taa markay igu soo dhacdana aad baan u qoslaa buu yidhi Sayid Cumar. Waxaad ogaanaysaa ruuxa intuu jahliga iyo nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam mugdigii iyo halaagii iyo masiibadii lagu sugnaa heerka ay dhammayd balu fiirso. Sayidina Cumar ibn Khadaab walaalayaal, axaadiis badan ayaa waxay ka hadlaysaa fadligiisa iyo darajada uu lahaa. Horta markii dambe oo islaamku uu xoogaystay oo Sayid Cumar iyo ilaahay ku xoojiyay waa la hijrooday. Hijradiisii baan waxaan rabaa inaan hal kelimo iqtidaafa ku sameeyo. Hijradiisii asxaabta nebiga raggii ka mid ahay ka sheekeeyay waxay yidhaahdeen ruux maka ka haajiray oo madiine u haajiray ma jiro, ilaa isagoo dhuumanhaya ayuu haajiray, ilaa Sayid Cumar maahane. Laakiin isagu labaatan nin buu inta isku duuday oo xilqooyinkii qurayshood midba markor istaagay buu yidhi ninkii raba hooyadii inay gablanto oo ilmihiisu ay agoontoobaan halkaasaan ka baxayaa ha isoo raacabi safety. Caanihii markii aan cabay buu yidhi, macnaa caanihii ayaan sii waday buu yidhi, xataa andura raya yajri fii atfaari, ilaa aan ka arkay buu yidhi dharagtii oo ciddiyahayga kasii baxaysa. Markii aan sidaas arkay ayaan waxaan u dhiibay buu yidhi fanaawaltu Cumara, weelkii baan Sayid Cumar u dhiibay buu yidhi, weelkii aan caanaha ka cabay baan Sayid Cumar siiyey buu yidhi. Famaada awaltahu yaa rasuul allah baa la yidhi, marka maxaad ku awishaa arrintaa rasuulka ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcilm, aqoon iyo cilmi ayaan ku awilay buu yidhi. Aniga cilmi baa ilaahay i siiyey hamay barkii iga waraabiyey, cilmigii markii la iga waraabiyana intii hambada ahayd ee soo hartay Sayid Cumar baan u dhiibay buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, law kaana bacdii nebiyun lakaana cumara, haddii aniga nebi iga dambayn lahaa cumar ayuu noqon lahaa buu yidhi. Cid kale oo nubuwadaas u qalantaa ma jirta buu yidhi, xagga darajada iyo qiimaha intuu ka gaaray Sayid Cumar ayuu noqon lahaa buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cumaru siraaju ahli ljanna buu yidhi, ninka Sayid Cumar la yidhaah dadka ahlujannada faynuusta ay ifsadaan weeye, faynuusta ahlujannadu ay ifsadaan waa Sayid Cumar buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bayna ana naa'imun ra'aytu naasa curiduu calay wa calayhim qumus faminha maa yabluqu thudiya wa minha maa yabluqu duuna dalik wa curida calaya cumaru wa calayhi qamiisun yajuruh buu yidhi. Wuxuu yidhi dadkoo dhan baan intaan seexda la ii soo bandhigay buu yidhi. Markaasay dadka dhan waxay wateen buu yidhi qamiisyaal ayay siteen, qamiisyada ay wataan waxaa ku jira qayb meelahaas oo naasaha gaaraysa ayaa ku jirha, waxaa kaloo ku jirta qayb oo kasii hooseysay. Markii dambe Sayid Cumar ayaa ii yimid buu yidhi, mase wuxuu wataa qamiis uu dhulka ku jiidahaya ayuu wataa buu yidhi. Famaada awaltahu yaa rasuul allah baa la yidhi, maxaad ku awishay arrintaas qamiiska intaa jeeda? Addiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa iyo aqoontiisa ayaan ku awilay buu yidhi. Sidaa markay dhacday Sayidina Cumar ibn Khadaab axaadiisa ku soo aroortay mid iyo laba ma ahan. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo imaamu Bukhaari uu warinahayo, wuxuu yidhi cumarow, maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan wa ilaa salaka fajan gayra fajik. Sayid cumarow, shaydaan kulama kulma buu yidhi adoo waddo ku joogtid, wa ilaa waddadaada intuu ka bayro ayuu waddo kale oo u qaada raadsanahayaabi. Shaydaanku ma awoodin Sayid Cumar inuu inta ku soo dhowaado waddada uu ku joogo uu soo qaado, wuu ka carari jiray. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, innii la anduru shayaatiina alinsi waaljinni qad faruu min cumara, waxaan fiirinahaya ujeedaa buu yidhi insiga iyo jinniga shayaadiintiisa ayagoo Sayid Cumar ka kala firxanahaya oo ka cararhaya. Sayid Cumar marka walaalayaal, axaadiistaas iyo kuwo ka badan baa nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam.
وحكم هذا الحديث كان النبي يقول عليه الصلاة والسلام إن الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه إلهي حقي وحو يا رئيس عمر عرب كيسة يا قلبي كيسة إلهي حقي يا لبي عرب كيسة يا قلبي كيسة يا إلهي حقي كشربي وحكرا كم هذا النبي أن عليه الصلاة والسلام مركو كشة كينا يا سيد عمر وحو كشة يا جاي الباب كفتنة كوكو أن إنه أسجى يا هبير هذا غلغ الفتنة بي مت كان أيا وحو يا مت كان الباب كفتنة كوكو أن وأسجى بي وحو يري منا وكزولا هي دحدي إن باب أدق إنه فتنة إذن كغد أدن يا هي أنت وسيد عمر دحدي إنه وتشوغا بكوير النبي عليه الصلاة والسلام أنت أسوأ أمانها النبي عليه الصلاة والسلام سيد عمر فعلك بحي وعقلوا كم مدة ونب سيد عمر كشي كيي صحابة النبي رضوان الله عليهم أجمعين أيها كشي كيين وحكم إذا سيدنا أبو بكر الصديق وحيري سلف الصالح سيد أبو بكر وقور ريو ما كان في الدنيا أحب أحد رجل ما كان في الدنيا رجل أحب إلي من عمر أبي الدنيا ذا كر كذا ما أوصنا هانين بيرنين أن سيد عمر كتعلى عيد كر كذا ما صار نبي سيدنا علي بن أبي طالب وحيري إذا ذكر الصالحون فحي هلا بعمر هديبة دتك ونعكسن لقى حضله سيد عمر أيام ماشى شوقه وديار ودتك ونعكسن وهو الريبير عبد الله بن مسعود وأسونا كشة كينا يا سيد عمر ودرجة دي سي يا شرفتي يا قيمة إسلام كدحي سو كلها كهضلها يا وحي يري سيد عمر لو وضع علم عمر في كفة ووضع علم أحياء الناس في كفة أخرى لرجح علم عمر بي سيد عمر علمي جي سهدي كفت لصار لها علمي قددك كالوردن كفتك لصار لها علمي سيد عمر باب بضان لها بي كان أعلمنا بكتاب الله وأفقهنا وحوها كتاب كإلهي ننك النوغو أقوان تبضان ننك النوغو فهن كبضان نواو هابي سيد أبو بكر باوحا لغير مركي ودمن ربي سيد أبو بكر أيا وحا لغير محاد إلهي يقول شوابي سا وقد وليت عمر هذا سيد عمر مضح كرنقاي oo aad aad ogtahay qallafsanaantiisa iyo adeygiisa qiladadiisa aad ogtahay maxaad ilaahay agtiisa uga hadlay saabiir wuxuu yiri ilaahay waxaan u leeyahay biir walaytu alayhim khayrahum ki ugu khayrka badnaa ayaan madax uga dhigay baan oranayaa biir saasan ilaahay ugu jawaabaya biir marka wuxuu ahaa ruux ilaahay subhanahu wa ta'ala oo sharaf u dhameystiray waxa jirtay marka sayidina umar ibn khadab quraanka kariimka in badan oo kamida oo sida asagu uu yiri ilaahay waafajiyay ba jirta oo waxaaba jirta sayidina cali ibn abi talib ka hadlay wuxuu yiri inna min alquraani la ra'yan min ra'yi umara quraanka waxa kamida qayb ra'yiga sayid umar ku socotay ba kamida buu oo sayidina umar nabiga anna alayhi salatu wa salaam ayu inta uyuud buu wuxuu yiri rasuulka ilaahay haweenka xijaabta hal yiraahdo buu dumarkaaga gurigaaga bari iyo faajir iyo cid walba soo gasha marka waa in la yiraahdo buu waa inta xijaabka la soo dajin مركز إلهي وحسودة شيء آية الحجاب فسألوهن من وراء حجاب بإلهي سودة شيء وطبتي أسوء أجري ما لم بوحي من النبي عليه الصلاة والسلام وحاسس كي سكوب بوقهيان وحيستان سيد أبو بكر بعمر كور السؤال هذا مركز أنت أيو مال إسكفرست قبل يسيا كوشرتو حفصة يا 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 عاش بنت أبو بكر بعمر ملحكها واحد نرى النبي دمر كي كلاكوك عناي سيد أبو بكر مركز ما أودين إنه يراه ذا وربلكتشو شيء سيد عمر بعدين يرد مركز صقر عين مدوب ملود ومات مركز وحو آخريي عسى ربه إن ضلق كنا أن يبدله أزواجا خيرا من كنا مسلمات مؤمنات قانتات عابدات أيضا سو آخريي أيضا سو دقين سيدي أيضا قرآن هبا يسو دكتوي تبتي بيكو سو دكتوي وعقرأ كمدا هيد عبد الله بن أبي بن صلول لنك اللي رامركو غير يودي يا نبي وحي رواكوتو كان يا وانا أدو عين يا بي رسولك إلهي أتصلي على عدو الله بن أبي ما إلهي عدو قيسي إن أبي هبا كدلتو كنيسة oo maalintii heblaahayd iyo maalintii heblaahayd saas noo galay oo saas noo galay oo sidaa yiri Abdullahi marka Abdullahi ibn Ubay wuxuu dhalay nin kale saxaabi oo qaali ah asagu u dhalay ba jiray nin wanaagsan ninkaasa marka lagu baarinimo sameeynaa isla markii nabiga waxa ku soo dashay walaa tusalli ala ahadi minhum ma taabada qof munaafiq ah dambaha ku tukan ba soo degtay wuxuu ahaa marka sayidina Umar ibn Khattab nin ilaahay uu siiyay khawaas iyo waxyaabo ajaayib ah oo khalqiga kale ilaahay u soo siin khamrada ayuu wuxuu dhigi jiray markaas allahumma bayyin lana fil khamri bayana shafiya ilaahu adayn nagu filan khamrada naga si haba ayad baa soo degtay haba guud ahaan ila markii dambe loo xarimay wey
آيات كاسو دن سبب أيوة ها سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وارضاه وهو يمرك ولا ليال وهو هانن سيد النبي قبوا قبره عليه الصلاة والسلام